سدح سنة فاينانس هل سنو ما دام ست كلمات إنجليزية يقول في عيها هل سنة كاتورة يا والله وحيد الشيء يا قارو حجوا إذا كان بلاوة سمستر فور كلية اللغة الإنجليزية أتقنان xarunta jaamacadda City ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo gaasimay taasoo lagu dhiirigelinayo qaar ka mid ah ardayda sanad dugsiyadkan ku soo biiray jaamacadda City kuwaas oo muddo bilaa si gaar ah u baranayay luqadda Ingiriiska oo ka mid ah maadooyinka loogu soo hirtay jaamacadda ee ay caanka ku tahay jaamacadda City ee magaalada Muqdisho munaasabada ayaa ugu horeeyay baa lagu daafuray dooda xiisa gaar ah iyo xamaasad ba ku abuuray ka qaybgalayaasha ku sugnaa hoolka xafladaha ee jaamacadda City kuwaas oo riyaaqay qaabka kooxa kala duwan oo ka tirsan ardayda jaamacaddu ay isku weydaarsanayeen doodaha mowduucyo kala duwan oo miiska loo soo saaray si ay u muujiyaan awoodda ay u leeyihiin ku hadalka qoraalka iyo fahanka guud ee luqadda Ingiriiska oo ay muddo ka baranayeen jaamacadda City bandhigga ay sameeyeen ardayda jaamacadda City ee xafladda loo qabtay ayaa laga dheehan karay in muddo kooban oo bilaa gudahooda ay horumar ka sameeyeen xirfadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay barashada luqadda Ingiriiska maadaama sida mas'uuliyiinta jaamacaddu ay sheegeen ardaydaasi ay heleen macallimiin laga fikiray aqoontooda iyo habka ay tahay in ay wax u baraan My first point is when you are studying in Somalia, you have the power to bargain the fees for the institution and you might get a discount about that. But when you are studying abroad, the price is always fixed, there is no bargaining, there is no discount, and it may cause you a huge problem to you. When you go towards the technology and how it's helped, it before the times, you know, at the times of the Prophet, they would have to come with by caravans all the way to Mecca just for Umrah. Just for the Umrah, and it would take, some people will take years just to make it to Mecca. Now it's just one flight. Every society in this world has their own specific value and culture that they respect and protect. Abroad is better than Somalia, with some points and their evidences. My first point is that if you live in Somalia and you look at the education institutions in Somalia, you'll see that there's insufficient or inadequate of learning equipment is that not the way of understanding the students well. Qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda oo ku sugnaa munaasabadda ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay laba jibaaraan dadaalkooda maadaama ay muujiyeen natiijo wanaagsan oo ku aadan dadaalkii ay sameeyeen muddadii koobnayd ee ay baranayeen luqadda Ingiriiska isla markaana ay ka baranayeen jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. What you have stated with the others, also the coherence between the speaker. We seem that the speakers are deviating from one another, like everyone is working individually. So in the next other debates, for example, you should be focused with each other, related on the points that you discuss and you talk about it, so that you can, one, for example, can introduce the point, the topic, the other one may support, the third one may, for example, conclude what the three others said. Because any performance, any work, any deeds, that you have to carry out needs motivation. So your role was to give them, each and a speaker, a great motivation. That's one issue. I'm all with that one. Intaasi kadib Ustaad Maxamed Maxamuud Geedi oo ka mid ah barayaasha jaamacadda sidoo kalena qayb ka ahaa garsoorayaashii loo xilsaaray inay qiimeynta ku sameeyaan bandhigga ardaydu ay sameynayaan iyo tartankii loo qabtay ee ku aadanaa luqadda Ingiriiska iyo heerka ay ka gaareen barashadeeda ayaa ku dhawaaqay natiijada guud ee tartankii ay sameeyeen kooxii kala duwanaa ee ka tirsanaa ardayda sanadkani ku soo biirtay jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. Generally, the two teams, to start with, the two teams, the judges have awarded in our the following in points. North, the judges awarded you 69.3% in total. That's the North group. West, the judges awarded you 79.6%. So the winner is the West. The winners are the West. That was the first two teams. Okay. Coming to the second group. The second group, we had the South and the East. The South group, the judges awarded you 78.4%.
Please clap for the South Group. While the East were awarded 82.5%. That means the East are now the winners in this group. Intaasi kadib Rafaysa Yasiin Maxamed Barqalle oo ah madaxweyne ku xigeenka jaamacadda City ayaa faahfaahin ka bixiyay yoolka fog ee jaamacaddu ay higsanayso ee ku aadan horumarinta iyo tayeynta waxbarashada, waxaana hoosta ka xariiqay in jaamacaddu ay mar walba si gaar ah xoogga u saarayso horumarinta barashada luqadda Ingiriiska oo ay habaan ku tahay. Waxaan ardayda kula dardaarmay inay xoogga saaraan isla markaana ay juhdi badan ku bixiyaan barashada luqadda Ingiriiska oo macallimiin tayo leh ay jaamacaddu u diyaarisay sidii ardayda ay wax u bari lahaayeen. Meesha uu soo haway ardayda jaamacaddan ka baxda yani id walba ayaa u ordays inay qaataan. Why? Because yani majority of them luqadooda way sugan tahay. Dadkan la hadlay markaa waxa way ma aha kuwiina luqadiina ay sugan tahay, maasha Allah, dadaalka wada. Dadkiina luqadooda wali daciifka ay tahay ee meeshii la rabay aysan joogin. Please, luqadiina hagaajiye. Fursad waxaa haysataan xataa haddii laga yaabo in aad baramoosto oo aad weak tahay. Jaamacadda galabtii haddaad timaadaan, habeenkii haddaad timaadaan, waxaa dhigto takhaatiir. Shalay yani ardayda arkaya ay banaanka fadhiso. Waxaan ku dhahay maxaa tahay galabtii glass oo beginner elementary aan qaataa. Okay, intee ka soo baxday jaamacad? Hebel aan ka soo baxay. Maxaa soo dhamaysay business? Okay, yacni qof jaamacad hadda ka soo baxay oo hadda qaadanaya English iyo adiga oo hadda luqadaadi bartay, aqoonta aad baranaysid subid miya? Because already you have the basic. Buugga lagu dhigaayo waa fahmi kartaa, waa akhrin kartaa. Laakiin dadkii maxaa ku dhacay? Jaamacadda la aaday, luqadii yani Alla lagu soo dhaafay, shahaadadii hadda markii la helay ayaa la rabaa in shaqo la raadiyo. Shaqo markii la raadiyo waxaa la ilaahay proposal qor. Yani qor muxuu ahay warqad yani show me inaad taqaan. Qofka hadda wuxuu ku baraarugayaa markii uu saaqoon. Marka waxaan leeyahay waxa waay fursada haysheen ka faa'iideysaa luqadan jaamacadda yani hadagdegina. Saddex sano iyo afar sano maya dad yaraa tihiin meel loo carara ma laha. Laakiin maalinta aad jaamacadda ka baxdid, City ayaa ka soo baxay, qiimay leedahay. Dadaasamiin ma dhahaa in jaamacad kale qiime ma laha. Jaamacado badan waxaa jira qiime iska leh. Laakiin waxa waaye yacni sida idin sheegayba uu la leeyahay qofkaas halkuu wax ka soo bartay. Ardayda loo qabtay munaasabadan ay ku soo bandhigayeen xirfadaha kala duwan ee barashada luqadda Ingiriiska ayaa waxa ay yihiin kuwa sanadkan iska soo diwaan geliyay jaamacadda City ee magaalada Muqdisho, waxayna si gaar ah u qaataan semester zero oo ah semesterka koowaad oo ay ku diyaarinayaan luqadda Ingiriiska ee jaamacadda City ay si gaar ah dadaalka ugu bixiso barashadeeda. Xurin dhacda CB Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.